بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أو نكسن داود ملو البواد جوكتان ومارك اللي إيه برامش كان نفلا قينتا حوكت عالم كوات كد مرقاتي تي في برامش كان نفلا قينتا قيبتان داود الو حاينو دردد كو سهري دورنا هديا لها أود اللي أو راليكا نقضو قوضو بادا كلاه أه روشك أو قرطي إن أه مجالة اللايمن أه ودن كي يوكرين عيد مديسو أي إساقا حين كد ماركي أود رونا دي يوكرين أو وليكو أتكيسان إن كمانان أسكري أو كو هريريين مجالة داسي hogaamiyo sare oo ku baaqay in ruushka uu adeegsado hubkiisa nucleerk barnaamijka anu ku falanqeyn doonaa waxaad kalo banaamijka daawadyaal aad ku daawan doontaan hindiya oo dooneysa turkiga iyo bakistan inay kula dagaalanto azerbaijan isla markaana isku dayeysa inay kala furfurto xulafada turkiga bakistan iyo azerbaijaan waxaan idiin hena warbixindhinacyo badan taabanaysa mar kale daawadyaal soo dhawaada ngcusubadlnagso brsnsnda ug horeya <muchos> adnaga dawnsdaa facebookmati tv waa kacodsa inmqn sarso nasoo falogarmaasanid barnaamijkeena aynu gudagelanaa maanta oo sabti ah ruushka ayaa si maldahan u qirtay kasaaraha ka dhashay magaalo istraatiiji ah oo maalmo ka hor ay go-doomiyeen ciidamada ukreine si ay dib ugu sooceshadaan xili sirdoonka britain a shaaca ka qaadeen cilado hor leh oo soo wajahay ciidamada ruushka horaantii maanta ukrain waxa ay ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay bilaabeen inay galaan magaalada istaraatiijiga ah ee laymaan ee ku taal bariga gobolka donetsk maalmo kadib markii ay ka hadashay go-doominta kumanaan askarta ruushka ah kuna sugan gudaha magaaladaas wakaalada wararka ee rynovist oo soo xiganeysa wasaaradda gaashaandhigga ruushka waxa ay sheegtay in ciidamadoodu ay isaga baxeen magaalada laymaan ee bariga yukrein balse waxa ay tilmaamtay in howlgallada milatariga ay yihiin kuwa sii socda islamarkaana ciidamada yukrein ay khasaaro xoogan gaarsiiyeen wasaaradda difaaca ruushka ayaa ku micneysa kabixitaanka ciidamada huganta ee laymaan oo ay meelo wanaagsan ka baxeen inay sabab u tahay khatarta ah in ay ku hareereysan yihiin ciidamada waddanka ukrain kahor wasaarad difaace ruushka inta aanay arrintan ku dhawaaqin maamulka milatariga ukrein ee lohansek ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku hareereysan yihiin shan kun oo askari oo ruush ah magaalada leman dhinaciisana wakaalada wararka ee reuters ayaa kasoo xigatay madaxweynaha chechnia ramzan kaderof oo xulafola ah madaxweynaha ruushka vladimir putin in moscow ay tahay inay xilligan adeegsato hubkeeda nucleerka ah midka yaryar loona adeegsado gudaha waddanka ukrain kadib guuldaradii leman dhagaalo ayaa weli ka socda gobolka donesk kaasoo sii xogeysta kadib markii ruushka afar gobol uu qaatay oo ka tirsan wadanka ukraine madaxweyne putin ayaa wareegtay arrintan ku saabsan maalintii shabay tahay saxiixay afhayeenka ciidamada ukraine ayaa goor sii horreysay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen dhammaan waddooyinka saatka ee magaalada lyman isaga oo carabka ku adkeeyay in marinada iyo saadka ciidamada ruushku ay gacanta ku hayaan madaafiicda ukraine isaga oo og in ciidamada ruushku ay la wareegeen gacankuheynta istraatiijiga magaalada bishii may ee lasoo dhaafay muuqaalo lagu daabacay koontada maareeyaha xafiiska madaxweynaha ukrain ee telegramk ayaa muujinaya wax u muuqda in ciidamada ukrain la geeyay albaabka waqooyi galbeed ee magaalada calanka ukrain ayaa laga taagay loox albaabka laga galo ka hor wasaarada difaaca ruushka ayaa ku dhawaaqday inay isaga baxday magaaladaasi dhacdo kalena maamulka taabacsan ruushka ee lohansiga ayaa sheegay in ciidamada ukrain ay magaalada severodonisk ku duqeeyaen gantaalada himaris ee mareykanka lagu sameeyo magaalada doneski gonigosatka taageersan ruushka ayaa ku dhawaaqay maatinka dufcadii ugu horreysay askar ruush ah oo lagu daray hanaanka abaabul qaybeed ee gobolka dombas islamarkaana meelaha la tixgeliyey ee ah bariga ukrain kooxaha gonigosatka ayaa sheegay -so in ciidamada ruushku ay qaadanayaan tababaro ciidan oo aada u ballaaran kaasoo ee lagu xisaabtamayo khibradda ciidan ee ay ka heleen dagaalada bilihii lasoo dhaafay sidoo kalena goobta maamulka amniga gudaha ee ukrein ayaa sheegay in duqeynta ruushka lala beegsaday kolonyodad da rayid ah daadgureenayay oo gaaraya da iltodoba gaari labaatan qof ayaa ku dhintay ooay ku jiraan caruur gobolka lagu magacaabo kobyanisk ee kharkiif ee waqooyi bari wadanka ukrein dhanka kale sirdoonka britain ayaa shaaca ka qaaday in ruushka uu hadda u adeegsanayo weerarka dhulka ee ukrein gantaalo difaac ah oo loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha iyo gantaalaha kale wasaaradda difaacae britain ayaa maanta oo sabti ah warbixin kooban oo maalinla ah oo ay soo saartay ku sheegtay in ay diyaarineyso iyado oo la eegayo qiimeynta sirdoonka in ciidamada ruushku ay gantaal noca ridada dheer ahi u adeegsadeen weerar ay ku qaadeen kolonyo marayay magaalada zubrashai ee koonfur bari ukraine halkaasoo lagu dilay shan iyo labaatan qofood oo reyda sida uu sheegay maamulka deegaanka sirdoonka britain ayaa ku micneeyay isticmaalka moscow ee gantaallada noocaan inay calaamad u tahay yaraanta rasaasta ruushka iyado oo la ogyahay in hubkan uu yahay mid qiimo leh oo istaraatiiji ah oo laga heli karo tiro kooban oo keliya sirdoonka ayaa intaasi ku daray in laga yaabo in ruushka uu hadda isticmaalo hubkan si uu u gaaro faa-iidooyin xeladeysan weli daawodel barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka ayaa daawaneysaan oo idinkaga imaanaya markhaati t v markana aynu eegno qorshaha hindiya ay ku doonayso inay dagaal dheerada ku geliso dalalka bakistan azerbajan iyo sidoo kale turkiga hindiya ayaa doonaysa inay dalka armeniya ka iibiso hub qiimihiisu lagu sheegay laba boqol afar iyo afartan milyan oo dollar sanadkii laba kun ilabaatankii armenia waxay la dagaalantay dalka ay dariska yihiin e azerbaijan oo lasoo tabiyey inuu hub ka helay turkiga waxaa mar kale dib usoo cosboonaatay xiisada kadhex taagan labadan waddan sidaas darteed heshiiska dhanka hubka ah wuxuu muhiim u yahay armenia sida laga soo xigtay ilowareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga heshiiskan wuxuu dhigayaa in marka hore ay hindiya siiso armenia gantaalada loo yaqaano binaka waxaana gantaalka sameysay shirkadda d r d o hindiya waxa ay gantaalkan horay u geysay xadka shiinaha iyo bakistan waana markii ugu horreysay oo gantaalka binaaka uu helo codsi caalami ah azerbaijan ayaa loo arkaa inay qeyb ka tahay isbahaysiga saaxiibtinimo ee soo baxay ee bakistan iyo turkiga azerbaijan waxay adeegsanaysay diyaaradaha doroniska ee turkiga xilligii ay khasaaraha ballaaran gaarsiisay armenia falanqeeyaasha gobolka waxay rumaysan yihiin in xiisadda ka dhex taagan armenia iyo azerbaijan uu kasoo dhex baxay xifaaltan ka dhex taagan hindiya iyo bakistan heshiiska saddex geesoodka ahaa ayay sanadkii oqalinka ku duugeen dalalka turkiga azerbaijan iyo bakistan kaas oo dhidibada u taagay iskaashi amni oo dhex mara saddexdan dal heshiiskaas ayaa lagu soo hadal qaaday sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiisyadii ku saabsanaa arrimaha gaashaandhigga ee horey u dhexmaray <incarcerated> dalalkan sanadkii hore azerbaijan oo kaashanaysa turkiga iyo sidoo kale bakistan waxa ay wada sameeyeen dhoolatus milatari oo ay ku magacaabeen dhoolatuska milatari ee saddexda walaalaha ah kadib dagaalkii afar iy afartanka maalmood socday ee looga adkaaday armenia <geoning> sanadkii akunturkiga bakistaan iyo azerbaijan waxaa loo arkaa in ay sii xoojinayaan fikirkooda ka dhanka ah hindiya mowqifka bakistan ee ku aadan gobolka kashmiir waa mid lawada ogyahay laakiin turkiga wuxuu sidoo kale kasoo horjeestay in meesha laga saaro xeerka saddex boqol iyo toddobaatan azerbaijaan iyo turkiga waxay labaduba taageereen mowqifka bakistan ee kashmiir taageeraha ugu weyn ee armeniya waa ruushka wuxuuna haatan ku mashquulsan yahay dagaalka yukrein turkiga waxa uu dhowaan siiyey yukrein diyaaradaha daroonka ee aan duuryaha saareyn ee berakhtar tibito mana uusan sheegin sababta u siiyey diyaaradahaasi yukrein balse diyaaradahan waxay ka qayb qaateen burburinta taangiyada ruushka diyaaradahan turkiga ayaa si weyn loogu ammaanay howlgallada ay qaadeen turkiga waxa uu xubin ka yahay gaashaan buurta naato halka azerbaijan ay tahay waddan si weyn u dhoofiya shidaalka حكومة دا انكرا وحا ايشا كوهي سا شدالك ازربيجان سي اي اوغا مارانتو تو شدالك روشك هنديا وحا يحرير دقالي او حوغن للاي دهي ازربيجان مارك اللو ايوغ ارمينيا شركة دا شدالك اه اي هنديا او ان جي سي ايانا مالكشي بطن كو سميسي عالاش ازربيجان maadaama turkiga bakistan iyo azerbaijan ay isku dhinac mareen hindiya waxay ku kasbanaatay in ay isku dheeli tirto istraatiijiyadeeda gobolka iyadoo caawineysa armenia xiligan la joogo ma jirto halistoos ah oo hindiya uga imaanaysa colaadda azerbajaan iyo armeniya laakiin colaadda waa mid xoojinaysa isbahaysiga turkiga iyo bakistan gaashaan buurta ka kooban turkiga azerbaijan bakistan waa mid ku salaysan arrin islaami ah isbahaysiga o i c oo ah urur ay ku midaysan yihiin dalalka islaamka ayaa qaadi kara tallaabooyin ka dhana hindiya si loo fahmo go-aanka ay hindiya hubka uga iibisay armenia falanqeeyo sare oo dhanka istaraatiijiyadii amniga ah laguna magacaabo major general astana ayaa yihi go-aanka hindiya waa mid muhiim a marka loo eego dhinacyada dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda horey hindiya wax huba uma aysan sameyn hindiya hubsameynta hoos ayey kasoo bilowday haatan waxa ay gaartay heer ay dunida ugu dhoofiso hubkeeda marka inay dhoofiso hubkan waxay xoojinaysaa awooddeeda dhinaca gaashaandhigga lacaga ayaa ka soo xaroonaya wa waxaana sii xoogaysanaya saameynta hindiya major astana ayaa sidoo kale yidhi soo saarista faa-iido badan baa laga helaa waa fursadda habi ah sababtoo ah hubka uu soo saaro maraykanka waa mid khaali ah waxsoo saarka hubka ee ruushka ayaa haatan ah mid liita shiinaha hubkiisana laguma kalsoonaan karo sidaasi awgeed haddii hindiya ay xoojiso waxsoo saarka hubka faaiido badan bay ka heli kartaa bakistan iyo turkiga waxa ay si wada jirah u caawinayaan azerbaijan waddamadani waxa ay qaadanayeen mowqif ka dhana hindiya dhanka kalena waxaa jira dalal aad u yar oo caawiya armeniya waqhti xaadirkan waxaa saaran cadaadis haddii hindiya ay caawiso armeniya waxaa sii xoogaysanaysa saameynteeda hindiya waxay noqon doontaa saaxiib istaraatiijiyadeed oo laisku haleynkaro ayuu yihi gantaalka binaanka gantaalkan waxaa soo saartay shirkada d r d o waa markii ugu horeysa ee hindiya ay gantaal binaanka ka iibiso wadan dibadda ah inkasta oo ay horay armeniya ay qalab milatari kasoo iibsatay hindiya sanadkii armenia waxay hindiya ka iibsatay raadaarka lagu magacaabo swati iyada oo u adeegsatay dagaalka azerbaijaan dakhliga hindiya kasoo gala dhoofinta hubka iyo agabka militari ayaa intii u dhexaysa ilaakii gaaray lacag gaaraysa boqoyo onton milyan oo dollar dowladda wuxuu bartilmaameedkeedu yahay in muddo shan sano ah ay dhoofinta hubka iyo agabka militari kasoo xariyso lacag dhan shan iyo soddon kun oo karoor hindiya waxay doonaysaa in ay waxsoo saarka hubka gaarsiiso ilaa hal dhibic shan iyo toddobaatan laq marka la gaaro laba kun shan iyo labaatanka haatan hindiya waxay qalabkeeda milatari ka iibsataa shan iyo toddobaatan wadan bishii januwari ee sanadkan hindiya waxay saxiixday heshiis ay gantaalka barhamos uga iibinayso d philibiin daawad aragtidaada qaybta hose comminte-ga ay noogu ramaasaned barnaamijkeena falanqeynta xogta caalmka idin kaga imanaya marhati tv naga intaas barnaamijka midkaxgentan ku kulmi doono nabadgelyo asalaamu calaum waraxmat ai barakaatu alaykum waraxmat ullahi wbarakaatu